why do you need label ka saxda inaad qorisid hadii oo waxani wax fiican ay yihiin oo la iska isticmaali karo ta kale why u maraykanku u diidan yahay waxa ku qoran xagan bad waxa xagan ku qoran way diidan yihiin bad maraykanku label kan labaad waxa ku qoran in way ogol yihiin which says for which says for exterior use what had done it just looked so fishy to me okay assalamu alaykum kusoo dhawaada as kaafiya taaso ah weydii kaafiya maanta video cusub aan idin haya marka walaalahay soo dhawaada intaan maanta mutqaana soo diyaariyay in idi waad u labisineysa walaalaha habad shiida iyo mutqaana shalmadiisi oo isla ayaad soo huwaneysaa look at me looking so damn good anyways way di soo labista maanta oo dee comfortable aan u ekahay soo maaha yes ku qabsaa loorajo ku qabso anyway soo dhawaada haddii aad subscriber tihiin aada umaadsantihi haddii aynina ahaynna fadlan subscribe ka taabta kuna dhufta beelka si aad ogeysiiso heshiin mar walba video soo geliyo video haddayda cajabisana ha ilaawina like inaad taabatiin maanta video wuxoogaa xasaasiyan idin hayaa and I have a feeling that I will get a lot of backlash on this video but shaqadayda maaha wixii aan ogahay aan aqaano oo ilaahay igu ogyahay waa idinla wadaagayaa intii rabto inay ka faa'iido soo dhawaada inta kalena I can't help you know what I'm saying waxala waxaan ku qaban kara ma jirto calaayad xaal maanta video waxay ku saabsan tahay dawadan caanka ah ee meel walbood eegtid soomaalidii ay sidii daqsiga u urursan yihiin okay now hadii aad business aad leedahay oo aad u dawadan aad ku shaqaysatid I personally have nothing against you but laakiin waxyaabaha aan kala kulmay dawadan ayaa rabaa inaan la wadaago dadka walaalahay marka that's what it's about dawadu waa maxay fountain of life package kan ku soo iibsada la soo diray waa kan weli way ku jirtaa receipt-kii waan haystaa oo waa kan waxaasoo dhanna sabab baa jirta aan usoo urursaday calaayad xaal fountain of life sana u egtahay dawadu dawaba taqaaniinba badankiina amshuura dad soomaali tahay horaad u aragtay dawadan marka dawadan anigu waxaan iibsaday bishii koowaad sanadkan 2020 27kg I mean based on what's on my receipt waxa ku qoran invoice numberka order dateka waxa weyaan January 27th 2020 apparently I had a late night maalintaas ayaan waqti dambaan soo jeeday 3:28 AM ayaan aan dalbaday and qiima aan bixiyey for some odd reason receipt-ka kuma qorna okay but waxaan bixiyey bay ahayd $93 aan malaynayna ahayd ayaan bixiyey however I was willing lacagta wax la igu qasbi ma ahayn anu waan ugu talagalay inaan bixiyo anaana dalbaday dawada and sababtaan u dalbadaan idiin sheegayaa dawadan maalmahaas bay horta soomaalidu ay waxoogaa ay soomaalida soo dhex galaysay dawadani and aniguna January marka ahaan hurdo fiican ma seexan jirin and gabadheeda weli way yarayd so waa taqaaniin umul ma ahayn but I don't know is that still considered umul I have no idea but aduu dee dharaartiina inankayga habeenkiina gabadheeda oo iska daalanaa marka waxaan maqlay dawadan inay dadka ay aada u caawiso caafimaadka u fiican tahay haddaad yacni qof oo drained atahay oo kale daal badan aad dareemaysid jirku ku xanuunayo yaarayaara so on so forth waxaasoo dhan way kula caawineysaa caafimaad baad dareemaysaa fudfudayd baad dareemaysaa jakajaka jactac wawawac sold adi waxaasoo dhan anyway igu socdeen markaa sidaa darteed baan u dalbaday dawadan and besides ma ihi qof besides that ma ihi qof oo mataqaanaa vegetables si fiican u cunta ama khudaarta dee istaba hayso oo nafteeda saa u dhaqaalaysa ma ihi so waxaa la yidhi dawadan and waxay haysataa the complete mataqaanaa package weeyaan and few drops a day aad qaadanaysaa and then wonderful you're good to go whatever okay
Great. So waxaan sameeyay dawadan YouTube baan galay. I believe waxaan ka arkay hal naag oo cadaana oo ka hadlaysay, oo naagtaasi I believe inay ahayd one of the people who started company gan in say waxaad hadlaysay calaay taxal in videogii waan daawaday, way fiican tahay, bla bla, waan dhegaystay aduu si toositiin online baan galay, and waxaan isku dayay inaan dalbado. Now markaan rabay inaan dalbado, and waxaa soo baxday like few different websites. However, they pretty much all had the same price. Waxa badan oo ay ku kala duwanaayeen malaha, except the fact a website yadoo ay kala duwanaayeen, but everything else overall isku mid bay ahayd. So waxaan go'aansaday inaan dalbado dawada, and waan dalbaday. Waxaan sameynayaa intaan sawir idinka soo qaado dhinaca. Aduu labadan dhinac mid baan idiin soo gelinayaa sawirka. Markaad online dalbanaysid dawada, say u eeg tahay labelku suu eeg yahay kullu, because issue aan ku arkay way soo socotaa. Calaay taxal waan dalbaday dawadii, way ii timiday, ma xasuusto intay qaadatay, laakiin uma malayn waqti badan inay qaadatay. Aduu laba week meelaha gudahood baan ku helay san filayo, because hey, September aan ku jirnaa, waqtigan aanu aan dalbadayna waxay ahayd January, so waqti badan baa kasoo wareegay. Detailska si fiican uma xasuusto. Dawadii waan helay. Dawadii markaan helay, you know, I was expecting everything to be the same, what not. Anyways, dawadii waan furay. Markaan furay, waxba aanu kama bedelin dawada ilaa imika, waa sideedii weeyaan, ma cabbin xataa, weli way buuxdaa waatan. And dawada waxaan arkay, like the first thing I noticed waxay ahayd dawada labelkan, tan la ii soo diray labelkan ay leedahay. Waxaan sameynayaa in waa idii soo dhaweyn labelkan ay dawadan leedahay iyo labelka online aan ku arkayay markaan rabay inaan dalbado, isku mid ma aha. So that's the first thing I was like, ma tii saxdiiba, ma waxaad ka dalbatay maxaa la yidhaahday the wrong website, oo website qaldan baad ka dalbatay, oo sidaa darteed buu taagu u bedelan yahay. Midda kale, dawada horta markii hore waxaa la lahaa inay ahayd $75, laakiin ani waxaa laga qaaday $93. So the price was a little different, laakiin however I was like, shipping handling waxaas in lagugu daray laga yaabaa, waa iska bixiyey. So that was my first maxaa la yidhaahday, I guess you can say the first red light on arkay, but laakiin I didn't pay attention to it. Markii dambe aduu aan helay, waxaan arkay in dawadii ay coverkeega uuna ahaynba labelkii ku qornaa. So pretty much labelka markaad akhridid, it just tells you Norwegian spruce extract aa ku qoran, and then instructions ay ku siinaysa. Instructionkan ay ku siinayso kuma sheegaya inaad afka ka qaadatid dawada. Wuxuu kuu sheegayaa scalpka inaad marsatid oo timahaaga ay kuu bixinayso, haddii aad gacanta ka gubatid ama jirkaad ka gubatid inaad marsan kartid oo ay ku daweynayso. So pretty much wax walba oo ku qoran meeshan waxay kuu sheegayaan an exterior use. Exterior use-na waxaa lan ka wadaa like wax oo qaadasho ama waa wax dusha aad u isticmaashid, laakiin wax aad cuntid oo inuu gudahaaga galo u yahay kuma sheegayo RO. Wuxuu keliya kuu sheegayaa waxay tahay in haddii ay meel aad isasartid, aad gubatid, aad u baahan tahay timaha inay kuu baxaan, aad u baahan tahay inuu jirkaaga qurux badnaado, yaryar, waxaasoo kale exterior use inay tahay keliya uu kuu sheegaya. So waan fikiray, waxaan isii maxaa qaldan, because ma jecli aanu ever since dawadii hore dhibaatadii aan kala kulannay darteed, waxaan jeclay wax walba double check, triple check, quadruple check inaan ku sameeyo intaanan anigu anan isticmaalin ama family memberkayga anan wixii ana siin. Calaay taxal waxaan sameeyey qoladan ayaan wacay, receipt-ka ayay ku yaalaan. Receipt-ka si fiican idinma tusi karo sababtoo ah information-kayagii baa ku yaala. Calaay taxal telefoon number baa ku yaala meeshan, if I remember correctly. Yes, telefoon number baa ku yaala. Aduu telefoonka waxa weeyaan Canadian number weeyaan, numberkii baan wacay.
maalinti uu horeysayd waxay waan heli waayey cid aan la hadlo and it said it was past their business hour so waxaan sameeyey maalinta ahaan aan helayna jimca ahayd so Monday-dii markaan wacay gabar baa telefoonka iga qabatay and waxaan ku yidhi hey dawadaasaan idinka iibsaday and maxaa la yidhaahday markaan helay label-kan aan ka filanayay ma aha markaa waxay tiri gabadhu waxaan samaynayaa heblaayo maxay waxaan I wish inaan markaa ahaan aan duubi lahaa heblaayo ayaa qayb waxaan ku shaqalay markaa iyadan ku gudbinayaa naagtii kale laima gudbinin fariin bay ii soo fartay waxay igu tiri anaa kusoo wacaaya busyaanahay telefoonkaaga ii dhaaf telefoonkayga waan u dhaafay layma soo wicin maalintii dambe aan ku celiyay haddana telefoonka I understand qofka shirkad weeyaan they're probably busy whatnot anyways the next day waan ku celiyay because waxaan rabay waxaan inaan right away bilaabo isticmaalkayga so therefore I just wanted to inaan la isiiyo jawaabo si aan u bilaabo anyways maalintii dambe waan wacay markaan wacay waxaa finally waxaa la ii gudbiyey naagtii la ii sheegayey danna waxaan ku yidhi okay so I ordered this medicine and maxaa la idhahdaa labelka that you advertise online and the label that actually it came on isma laha so pretty much maxaa jira sababtaa waxaad dadka tusaysiin iyo waxa ku qoran xaggan ismale waxay ii sheegaysaa dawadan inaan dusha ka isticmaalo laakiin anan wax cab idhahaya afka ka qaada idhahay waxaa kuma qorna maxaa jira markaasay tiri no dawada waad qaadan kartaa dhib ma laha maxaa la idhahday dawada anagu shirkad ahaan markaan samaynayno waxaan samaynaa leybelo kala duwan sababtoo ah wadan walba they have sharciyo u gaaray leeyihiin marka haddii aan rabno aan wadankeena ahayn Canada ahaan aan ahayn inaan dawada u dirno waa in aanu u samayno label sharcigoogu uu ogol yahay meaning dawadan FDA approved maaha Maraykankuna ma ogola use in lagu sameeyo sidaa darteed labelka oo ay ku leeyihiin dawadan waad cabbi kartaa oo waad qaadan kartaa oo dddddda waxaasoo dhan waa inay ka gooyaan ama ay qariyaan okay so anigu waan yaabay markaysaa igu tiri markaasaan ku yidhi wait why aad different labels ugu sameynaysa for different countries oh because there are different laws dddddda ay igu dhahday naagtu aduu hadalka ilaahay ima qancin because waxay ii sheegaysaa waxa weeyaan dawadeedu waa dawadeeda laakiin xataa haddii una Maraykanku ogoleyn in laga isticmaalo waxaan u samaynaynaa warqad aan ku dhejinayno oo sheegaysa waxay iyagu ogolaanayaan I don't know inaad fahmaysiin waxaan ka wado pretty much they create a label to satisfy whichever country that the medicine is going to despite the fact this medicine not being allowed within the US so waxaan ku yidhi ani I can't trust the woman and scared like an ogahay inuu label qaldan oo misleading uu ku dhagsan yahay markaas ay ku tiri misleading ma aha dawadu waa sidaan sheegnay waa dawo fiican laakiin anagu Maraykanka haddaan rabno qof Maraykan joogo customer inaan u dirno qasab bay nagu tahay inaan labelkaasi aan ka bedelno oo mid kale aan ku dhejino okay so labelku waa kan intaan la hadlayay telefoonka odayayga he noticed labelkii hore wuu ka hooseeyaa labelka saxda ee raadinaya wuu ka hooseeyaa kan so pretty much I don't know if you guys can see waxaan rabaa inaan kamaradda kusoo dhaweeyo oon duubo laakiin ma arkaysiin waan diirayaa soo ma arkaysiin labelka saxda ee raadinaya waa kan hoos buu ku jiraa okay so especially kan markaa arkay to be honest with you cabsi baa igashay I got freaked out because waxay ka dhigan tahay waxaan saxda ay dawadan u sameeyeen inay ka qarinayaan Maraykanka so it's pretty much like smuggling
واي دي لي ليبل كان صح ذا انا دقري سيدي او وحني وحفي انا يهينو لا اسك استعمالي كرو تكله واي امريكان كو ديدان يحي وحا كو قران حقن بد وحا كو قران وي ديدان يحي بد امريكان كو ليبل كان لباد وحا كو قران ان وي اوغول يهين which says for which says for exterior use like to be honest with you I know some of you are gonna come at me like please save it hey hey ila iman shenanigan kaga waxana kula sheegareenayo hadii you know if it's questionable to you to each his own hadad rabtiina dawadan iska isticmaasho si qaatid anu taasi business kayga maaha aday kugu xiran tahay laakiin ana waxaan isku dayayaa to be transparent oo waxyaabaha aanan la kulmay inaan la wadaago maadaama ay dawadani magaalada ay si waalan ugu jirto cala ay taxaal waxaan ku yiri ma rabaan u dawadan in ma furin bacdi way ku taalaa you guys can see in ma rabo dawada baan ku yiri waxaan rabaa inaan idiin soo celiyo idinkuna lacagta ii soo celiyo because anigu waxaan iskuma aaminayo naftayda way siisan weyday inaan qaato dawadan knowing when label ala qarna another label al waxay ka dhigantahay waxay naga gadeen rabnaan inaan cabno waa wax loogu talagalay jirka dushiisa in loo isticmaalo you understand so waxay dhin marabo marka naagta waxay ugu tiri dawada ma isticmaashay no ma isticmaalin wali sideedii bay u xirantahay xataa maba furinba wali okay wali it's full so waxay ugu tiri ma isticmaalmay okay bay ugu tiri and let me see in isheg in maxaa la yiraahdaa order kaaga numberkiisa invoice kayga waan haystaa warqada waan idin tusaayay this warqad so waan u sheegay in maxaa la yiraahdaa order numberkayga order numberkii markaan u sheegay waxay igu tiray oh give me a moment hey waan sugay dadadadada waxay sameysay adu systemkay gelinaysay waxay soo heshay oh annaga toos nooga maad iibsan laakiin shirkad annagu waa la shaqeyno oo noo iibisa ayaad ka iibsatay igu tiray okay I was like okay but you do see it on that I purchased it from you guys and this is your product have it to the product can you yahay laakiin anaga toos nooga maad iibsan so shirkada kale oo partners ka ila yihiin oo ay la shaqeeystaan inaad la xiriirid weeyaan okay so kuwaasi inaad la xiriirid weeyaan maadaama kuwaasi aad ka iibsatay okay baan ku yiri waan la xiriiraya dib ma la telephone number kooga isii telephone number kooga wali si waan wacay lama qabanayo waan wacay lama qabanayo waan wacay lama qabanayo okay waan iska aamusay waan iska daayay adu this is within a week inta shirkadan socoto week ita ma monday hadana markii la gaaray because weekend meel walba ay xiran tahay waan wacay waan wacay waan wacay walay qan waayo numberkii okay kuwii baan ku celiyay haddana oo canada joogay marka baan ku yiri okay telefoonkaad isiisay lagama qabanayo no definitely waa lagaa qabanayaa numberkooga weeyaan but anaga waxaan kula caawin karna ma jirto laygu yiri iyaga waa inaad wacateed okay kuwii baan wacay haddana ku celceli ku celceli ku celceli laa juuq walaa jabaqun marka calaa itixaal meeshii baan ku celiyay waxay igu yidhaahdeen waxba kuma qaban karnaa anagu iyagaad ka iibsatay so pretty much iyaga la xidhiid and I was like okay oo kuwi waan wacay adu waan ku celceliyey waan ku celceliyey waan ku celceliyey telefoonka waa layga qaban waayey you guys 10 daqiiqo malaha kama soo wareegin the last call markaan wacay and I was like you know what that's stupid waan iska bedaynayaaba $93 waan ka quusanayaa it's okay whatever baashana waan iska tuurayaa I get a text message waxaa ku qoran how may we help you I'm like, what? I'm like, waxaan ku yiri, who's this? Waa ayo qofkani. Markaas ay igu yidhaahdeen, oh, waad na soo wacday, waxaan nahay shirkadii Fountain of Life, blah, blah, blah. Waad na soo wacday. So, I was like, yeah, telefoonka ma qabatiin? And he's like, oh, information kaaga isii haddaad rabtiin inaad telefoonka ka qabanno. Wallahi al-cadhim, waxaan samaynayaa. And before an end of mini video waxaan isku dayay inaan text message kaasi aan dib u eego inuu ku jiro telefoonkayga information kaaga nasi I'm like what maxaad ka rabtaa information kayga baan taaganahay like telefoonka iga qabo ask me order number name ka whatever invoice number waxa i weydii sax
لكن imagine like how unprofessional أيهين information كا عنا سي and I'm like ما حد كرب تا information أو سي أن order كا أوريدي إنه and I'm like okay order number كم هاد ربتا أو إن ما قاعة تلفون number كا قاعة إن وحي كلام فيه أهاسف address كا قاعة نصوصي text message عن وقدر I was like no إذا ما سينا يو حاسو information text message عن حكوك صوت دري what's the point وابن كصوع كاستمر كأجي معنا هاي so إذا قبل أذي على أي تحال واحد دن it just looked fishy it just looked so fishy to me okay from the false label the hidden label to كون ده هاي شركة ده you guys come on شركة ده مركا إن حالنا ده حتى يبسطيد حتى دين عجبين مريكم بالجوجا okay وعلسة simple as that you know what I mean حتى هدي دي هلاين دو ده هتات فرتين معلن كرنا هتات استعماشين معلن كرنا okay ومعقول bro بعدي ما كحرم ولي نكسو إيبي أيها كو مورغريسن you understand anyways and when did they in information كيسيو كم عاون كرنا يقول ده تلفون كاسي اللي يجي ما قبلي ناقتي نور عاد يجي تلكم سيرين العق أنا طن كيا بكلية بحويان محي ليبل كأقرين محي يوز كأبدلين ما حي مركز إن وعدت سكوت جديد إن الحديد التلفون نظر اللوقة بينين one number two إكساتكس كرينا يعني وحدن عبسي ويان مركز ولا على هاي أنا صومالي أهان بن إن إذا لو ذا جيش كذا هديت دوذن استعماشين أو إلى هاي إذا كنت دويي ما شاء الله إلى هاي هاي ذين بركة إلى هاي ذين خوضو إن لكن please هديت دوذن أذون استعمال أتسكح يسيني just because قف استقاني بإيبية أما you know أذيع إيبية إلهي كبق you know وحي أنا النفط هذا أول استعمال إن ولا لك هك إيبن محي ومحي وحاسي you know sometimes والله حتى أنا دان ما يقادوه يعني وان وفير صدي وحبال إنه شغية you know not even knowing exactly وحي هي يوحي قبته طف بنسكن رهنا مركا إن وري أنا اللي كنت دالين لكن وحن إذن لا يا هاي وحن أنتي أينينو سكوب جرين أينينو قادن أو نين هدو أينينو كشلين هرتبل أجا وحن وحوي هاي أنا إكسبرينس كان كلا كل ماي مد أو سكيري هيد أو عبسية إن تقدر تنا دو ذا مقادن إما كا إما صبلود ويان إن سديت برود بجوري تلا أفكر مسارين أنا and that is تحدر درتت ويجت هاي so hadii adigu adribtid inaad iibsatid consider you know looking around and you know hatta dhaqtarkaaga inaad in kala tashatid waxan wuxuu yahay oo egg waxan haday tahay something oo dhaqtarkaaga uu kugu la talin lahaa and waxan u geeyay dhaqtarada in dhaqtaradeeda u geeyay markaas waxay igu tiri okay dawadan waligeey ma maqlin and it says pan tirka la dushiisa la mariyana waa la cunaa dhaqtarada hadda saasay igu tiri so waxan wax inta waxay ka inaad ka fiirsatid ba fiican wax intaana jirkaaga aanad dhex gelin especially wax oo dawo weeyaan lagu leeyahay waa inaad aad uga taxadid ba fiican in a lot of the times na dadka horta dibadahan ku nool waxay ogihiin wax marka qaadatid dawo waa lagu xayeesiin ama birth control ha ahaato ama dawada karka ha ahaato dawada asthmada ha waxay doontaa ahaato fears markay dhaafaan late night adoo iska daawanaayo mid qana show yar oo fresh prince of bel-air hadday noqoto hadday doontaa noqoto adoo iska daawanaayo late night commercial soo galaysa commercial ka xisheegaysa dawada waligaa ma qaadatay dawadan phantom of life waligaa ma qaadatay hadii aad qaadatay sanadka maxay la lahaa oo hooyada hargab uu ku dhacay ma soo wax waxaad xaq u leedahay lacag lagu siiyo you know that those commercials that come on late at night okay inta commercial hadho tolali no soo galiyo 5 years down the road loo raahdo kansar ma kugu dhacay dawada ma ka qaatay kadib dawadana kugu keentay ama kaliya ma ku fariisteen oo kidney failure ma kugu dhacay marka dawada qaatay dawada keentay intii lagu oran lahaa 5 sanadood 5 years from now imika ka taxadir waxaad aan garaneyn afka iskaga shuban because Soomaalidu waa yani waxay ku fiican yihiin word of mouth
إسئلالية ولا على يالو إسئلالية الله يعلم دو ذن وحي تهي you know هدي إلهي ودد وقدري ما شاء الله تبارك الله إلهي هاي دو كشفاية لكن أنا وحن أرن لها كلها كعرارة ميدونها كعرارة كعرارة تمر لف با كجرتا سواب با جرتا أي أي ليبل كوغا كلا أقريين سواب با جرتا مركا أنا دي شيئا إسئلالية شركة دا أو دانا حتى don't take my word for it هدارب الشركة دا وع اسكو داي إنا سؤال ويديسيد اسكو داي إنا ويديسيد why label label هدي أرتبال إذن كانا إن كامنت كا يوكس أقرأ إن شاء الله label label هدي أي لأي هاي دوذادو إن محالة إذا هذاي إن وح side effect هذا دريت I don't know أنو ميستعمال المؤران كرو سنو إيغو كنتي سنو إيغو كنتي but iskudayna wacdi shirkada arbal iskuday shirkada inaad wacdi oo tiraahdid you know what in labada label maxaa keenay maxay tahay inaad tiraahdid iskuday iskuday inaad in tiraahdid you know what maybe lacagtii da rabay inay soo celisiin dawada iskuday shirkada act so suspicious waban ka yaabay baanu calaayta xaal walaalahay intaas ay maanta video ga ku eegtahay waxa rabay inaad la wadaago xoga horror story ga aan kale kulmay in dawadan Fountain of Life lay dhaahdo oo dadkeena dhan ay ku yaaceen dhamaan marka in Ilaahay qofkii u daweynayo ayuu daweeyaa haday ay daweeydin tahay oo dawo sax ah idin tahay oo aanu iska shakisanahay in Ilaahay haydin ku daweeyaa idin ha socota hawsha socotaan idin haday saatay haday in ehayna ay hoganay dhiirigelintan idin noqoto iyo in taxadirada idin noqoto oo waxoogaa indhihiina aad furtiin een shalmada iska socotaa laakiin shaqadiina ma waa shaqadeeda een marka waa kas intaas ay ku eegtahay video aad ay ku ajibsan like taabo een trust me ani waxa dar wax ka dareemo waan ka hadlayaa qofna kama haybeesto so hadii wax ay igu noqoto xoga fishy fishy yes I'm gonna mention it that's just how it is een insha Allah ila video aad ay ku ajibsan like taabtid wixii comment hoos ku soo qortid hadaad cusub tahay subscribe ka taabtid because waa taqaaniin dadka salaad daawada laakiin subscribe ka ma taqaaniin soo ayna tusayaa fadlan haga right here